Хүүдийгөө чөгцөд аюултай форсат хайгуурын үгээ босхи шигтэй. Эцсийн форсат хайгуурын бэ waxaan la kulanay talooyinka madax badan kala duwan waxa ka mid ah madaxda wasaaradda macluumaadka biyaha macluumaadka iyo tamarta kamida waan ka wareysanay ama dood kale yeelanay shooyaalkii shidaalkii la baareeyay ee wasiirka warfaafinta aan isagana u yeelanay waan radio ugeeyay telefishinka wax ka weydiinay warbixin kooban halkan warbixin sida faahfaahsan oo ay qaadayaan laakiin si kooban halkan u dulmanaya wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa uu yeelay iyo madaxda weyeysa marka hore waxaan ka dhageysanay warbixin kooban doodo iyo su-aalna way madhex mareen wasiirku wuxuu sheegay sida uu ka sheegay duufaha meesha o dhan mishiin baan u isticmaalaa gaar oo aan haddaan nahay wasaaradda warfaafinta isticmaalaa kharash badan baa nagaga baxaa taa wuxuu ka jawaabayay markii aanu weydiinay miisaaniyaddan loo ansixiyey ayna hortaala waxyaalaha ay ku qabtaan kharash badan baa nagaga baxay waxaa kaloo ay sheegeen in marka idaacadda cilad ku timaado ama ay xumaato ay spare partiska iyo farsamayaqaanadaba dibadda u doonaan aan gudaha lagayay idaacadda reer iyo hargeysa waxay sheegeen inay tahay idaacad moodelkeedu gaboobay oo kuwii la isticmaali jiray dagaalkii koowaad ee adduunka ay ka mid tahay mar aanu weydiinay idaacad cusub miyaa la keenay waayo marar dhowra waxaa miisaaniyaddeenna ku jiray in idaacad cusub la keeno waxay noo sheegeen in hal mar idaacad la keenay waqtigaasina ay ahayd markuu cabdillaahi maxamed ducaale wasiirka ka ahaa wasaaradda warfaafinta waxay sheegeen idaacadda inaan la isticmaalin sababtuna ay ahayd transmiterka ateenka iyo towerka oo kala duwanaa waxay dhahaan waddamo kala duwan baa laga keenay dabadna way isqaban waayeen idaacaddaas sidaasay ku fadhiisatay waqtigaasaa waxa idaacad la keenay ay jiraan waayo waxaanu weydiinay marar badan miisaaniyadda idaacad baa la keenaya bay noogu jirtay waxaa kale iyana sida ay noog nahay fadhida idaacadda qaybteeda meelaha fogfogo hadashaa ee loo yaqaano mawjada s w two taasna markii aanu weydiinay wuxuu sheegay in cilaadi gashay raggii samayn lahaa iyo qalabkii inay dabadda ugu maqan yihin ay ka doonayaan okay wasiirka waxaa kale oo warbixinta ku daray inay jiraan waxyaalaha ay qabteen inta ay xilka hayeen waxaa lay hadda gacanta ku hayaan sida xeerka saxaafadda oo kale gacanta ku haydaan waxaanu kaloo wadaa weynaan idaacadda f m-ta gobollada o dhan gaarsiino okay waxaa kaleo iyaduna jiray isaguna fadhiya telefishinka qaranka qaybtiisa f m inkastuu wasiirku noo sheegay inaa teenka xun haddana waa transmiterka iyo farsamayaqaanadii markii aanu yaro weydiinay noo sheegay taana markii aanu weydiinay wuxuu yihi qalabkii iyo farsamayaqaanadii baa dabadda noogu maqan laakiin idaacadda telefishinka qaybtiisii f m two way fadhidaa iyo idaacadda qaybteedii dabadaha la hadli jirtay intaasaa kusoo koobaya warbixinta wada hortaalaa wasaaradda macalinta wasaaradda tamarta iyo macalinta iyadana wasiirkaa noo yeeday arrintii ugu faraha badnayd cabdiraxmaan kaamuqlaadwaxay ugu faraha badnaay wasiirkan dooda ka yeelana waxay ahayd shidaalka halkani kooban baan idinka sheegayaa laakiin halkaasay waxa ku yaala wax badan marka laga hadlayo baaritii shidaalka saamita dalka waxaa loo qaybiyaa marka hore 14 balood baa jira bay yidhahdeen oo u qaybsan yahay iyoyinka shidaalka marka laga hadlayo wasiirku wuxuu sheegay in 6 ka mid a 24 ka balood lagu sameeyey saamin iyo baaris kuwaasoo ay gacanta ku hayaan way 3 shirkadood oo ajinabi waxay hawsha baarista iyo shidaalku socotaa ama laga sameeyey ilaa 6 gobol baa eryooyinkiisa laga sameeyey kuwaasoo kalaa togdheer sanaag maroodijeex ooda weyne ama daad madheer saraal iyo xawg laga sameeyey 24 balogna gobollada dalka o dhan bay ku baasan yihin laakiin gobolka saaxilba hadda waxaa ka socotaa baaris cusub oo ay wado shirkad la yidhaahdo ranges aan filayana shiino noogu sheegay baa socota okay marka laga lixdaa balog ee baadhista lagu sameeyey wuxuu wasiirku noo sheegay in baadhistii u dambaysay ay sameeyeen oo aata dhulka lagaga gareeniyo taasay sameeyeen okay taasina ay dhammaateen
sidaa weel lagu guda jiro turjumidii daatada ayaa lagu guda jiraa waqti dhowna la sugayo in la soo bandhigo natiijada iyadoo wasiirku sheegay in xoogaha horudhacahi ay tilmaamayaan lafarta ku fiiqaya rajo wanaagsan oo aynay sheegaan halkaa ayaa halkaa sidaa albaab ku jira waqti dhowna sidaa filaya waan iska hubinaya laakiin ilaa julay baa warkaas soo bixi doonaa ayuu yidhi wasiirka arrimaha kale loo dhaxa kamida tamarta layrka oo shirkada brifida ay gacanta ku hayaan waqtiyadaana muran iyo buuq baa ka taagnaa isaga laftiisa qaar ay shirkaduhu eedeynayeen taana waxbaan ku weydiinay wuxuu noo sheegay shirkadaha mashaakilaadka had iyo jeer ka taagan markiiaan wax ka weydiinay in xeerkani ka jawaabi doono wax fara badan oo arrimaha ka saabsan masalan shirkadaha lagasa weliba qiimo gooniya ama gaarabay goysaa arrintaas oo kale wuxuu xeerkan kusoo sheegnay in qiimo iskumida loo gooyo okay waxa kale oo aan la kulannay wasiirka deegaanka su-aasha meesha taale waxa weyn arrinta deegaanku xaaladaha ugu xun ee maanta waddankeenna ka jira bay ka mid yihiin dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dhulka ama seerayaasha gaar loo ootay xidhmooyinka gaarka waa dhibaatooyinka waaweyn ee taagan baa ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah duurjoogtii oo ama si sharci darreel loo dhoofinayo ama loo haysto ama loo laynayo haddii la qodo waxaa kaloo yare kusoo mashaakilaadka deegaan kusoo biiray qashinka maraakiibta ku daadinayso badaha ama xeebaha oo waqti ugu dhoweyda bishii february january baan leeyahay uu markab ku daadiyey duleedka berbera qashin waxaa kaloo ka mid a goynta iyo gubista dhirta oo imika meel baas la marinay aada loo xaalufinayo waxaa kaloo iyaguna kusoo kornay mashaakilka deegaan dee buuridii oo la cunayo la burburinaya hadday tahay kuwii magaalooyinka ku yiin iyo kuwii sida gooniya u calaamatanaada waxay sheegeen inay dagaal fara badan kula jiraan arrintaa markaanu weydiinay idinku wasaarad ahaan maxaa baabaaweyna deegaanka ka taagan aad ka qabanaysaan waxay sheegeen inay aada uga shaqaysiinayaan isticmaalka gaaska si looga maarmo energyga laga helo dhuxusha masalan sanadkii taasuna way siira bedeshaa sanadkii 2017 waxaa soo degay 2000 oo tan oo gaastan oo gaasar inkastay gaasta lafteedu imisha samaynayso ka qayb qaadanayso qashinkii sidoo kale sanadkii 2000 waxaa soo degay 5110 tan oo gaastaas taas waxay tilmaamaysaa in isticmaalkii gaasku kor usoo kacay waxay kaloo gilgirayaal ay dusha ku beexaamiyaan iyo waxaas ay qaabiyaan 16,000 oo gilgiraayaan sanadkan dabayaaqada sii qaybinay bay sheegeen dhir beerisna waanu samaynaa bay dhahaan iyagu waa siday doonayaan inay deegaanka dhinacooda ugala dagaalamaan masalan sanadkii 2018 2,200 oo geed bay soo saareen oo qaybiyeen arrinta seerayaasha oo aada muhiima waxbaan ka weydiinay laakiin ilaa imika kumay guulaysan inay hal seere xidhaan waxay sheegeen in sanadkii dhowday qorshaha ugu jirtay inay 4 seere ka xidhaan gobollada sool iyo sanaag inay ka xidhaan laakiin taasu may suuro gelin mashruucay maraaqulaha iyada ka sugayeen buu haddib buu uga dhacay dhibaatooyinka haysta deegaanka waxaa ka mid a masalan sababaha korinaya waxaa ka mid a ifaham la-aanta dadka ka haysata halista ay deegaanku leedahay gebigiisaba haddaynu nahay dadka dhaqaale la-aan baa ka mid a sababaha wasaaraduna waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda yar leh kuwa aynu miisaaniyadda u ansixino waxaa kaloo jira oo iyadana dhibaatooyinka deegaanka markay sheegan ka mid a isfahmi waayo xataa mararka qaarkood wada shaqayn la-aan ka dhex taagan institutionska ama hay-adaha soo gelaya wada shaqaynta maxaa leedahay wasaaradda deegaanka ay shaqadabteena soo gelaya sida wasaaradda caafimaadka ka mid a eryooyin bay isku qabsadaan wasaaradda beeraha ka mid a eryooyin bay isku qabsadaan biyaha ka mid a ifaaday doon qaybahaasoo dhan baa ka mid a wasaaraddu ugu dambeyn qaylo dheer waxay ka dhigeen iyadana bacaha bacaha waa ti wareegta laga soo saaray ee la mamnuucay hase yeeshe si kootrabaanaba xoog badan bay usoo gashaa xeerka inaga baxay ee deegaankuna ma sheegin sida arrimaha looga jawaabaya lagu dagaalamayo ugu dambeyntii guddigu waxaanu booqanay madaarka hargeysa waxaa kalaanu la kulannay maareeyaha guud ee hay-adda la yihahdo duulista ayaanu isagana ay guddigu la kulmeen
ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan maxamed rodo madaarada dalka marka la eego laba madaar oo qura shaqeeya waxa weyaan madaarka hargeysa iyo madaarka laascaanood madaarka laascaanoodna waa shaqeeyaa inta badan malaha deeradayaba isticmaala maareyo marka hore wuxuu sheegay waxyaaluu noo sheegay waxaa ka mid a in baasay madaarka hargeysa marka laga hadlayo in baasanjarku ay warwar ka qabaan in baasanjarku yaraan doono isagu sababtu markaa sheegay waxa weyaan loo yaraan doono waxaweyaan ethiopian airlines waa aada isticmaali jirtay madaarka waxay dhowaan duulimaadyo ka balowday magaalada muqdisho taasuna saameyn bay ku yeelan doonta laakiin xoogaha kale aanu helay waxaa ka mid ahaa oo markaa duulimaadyada addisababa iyo muqdisho ayaa bilaabmaya laakiin xoogaha kale waxaa inkastuu isagu dhinaca isaga duwo taasu saameyn nagu yeelan mayso haddana waxaa kaloo saameyn ku yeelatay madaarka waxaa saameyn ku yeeshay dadkii soomaalida ahaa ee gohomka ahaa ee socon jiray fiisa lagu soo rogay taasina saameyn bay ku yeelatay dadkaasi dabadeedna inta badan madaarro kale oo kargarowaya ka mid yihiin bay isticmaalaan dadkii fiisa lagu soo rogay arrintaasu saameyn bay ku yeelatay madaarka sidaan xogta ku hadlay hase yeeshee isaga waxay waxba saameyn nagu leelan mayso waa difaacay maareeyuhu dhaqdhaqaaqay marka la eego maxaan idhahdaayay madaarka dhaqdhaqaaqiisa waxyaalaha kale aanu weydiinay waxaa ka mid a maareeyaha shirkadda d b war heshiiska laala galay waxaa ku jirtay inay samaysto madaar sifiliana oo laga samaynayo berbera maareeyaha runtii arrintaa waanu weydiinay madaarka su-aalkuu marayo wuu sheegay inay arrintaasu jirtay hase yeeshee wuxuu sheegay inaanay hadda warka haynin madaarkaasu halka laga dhisi doono iyo halka xaaladu sumaraso midna masalan madaarka hargeysa markay nagno diyaarado habeenkii ma fadhiistaa diyaarado habeenkii ma fadhiistaa markaanu weydiinay waxaa ka dhigan buyna wax la yidhaahdo runway lightska iyo abrojiska light systemka oo aan loo samaysnayn ayaa ugu can buu yidhi marka habeenkii ma soo fadhiisan karaan weyna waxaasoo dhammaystaan bay yihiin oo aan layn yaroo bakti ay ajirin markii aanu maxaa samaysanna lacag fara badan bay nooga baahan tahay aada tiro badan bay baahan tahay waxaa kale oo madaarka u baahan yahay baahiya waaweyn ayaala ka mid a inuu helo waxaan loo yaqaano cargo terminalka dee halkii xamuulku ka degayay iyadana waa ka dhimantay hadduu aanu eegnay markaan madaarka gudihiisa galay shaqaalaha inta shaqaysa sidaa ay u shaqeeyaan iyo sida hawshu uga socoto gudaha madaarka runtii shaqaalaha iyo saraakiisha kala duwan ee madaarka ka howlgalaya waxay noogu muuqdeen dad diyaarsan oo ku tababaran inta ay gacanta ku hayaan inay ku filan yihiin marka la eega serviskooda xagga sukuuratiga iyo waxyaalahaas oo dhan dad badani waxay u arkaan madaarku inuu yahay bucshirad u baahan mar walba in loo sameeyo suuqgeyn iyo marketing oo mar walba la eego maxaa marketingkiisa iyo suuqgeyntiisa saameyn ku leh dhinaca kalena waa wajahadii waddanka meesha laga sameeya laakiin dhinaca kale marka la eego waa bucshirad u baahan in la suuq geeyo si isticmaalkiisu uu u bato xilka iyo shaqada ugu muhiimsan ee madaxda madaarka hortaalaana waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan marketingka iyo suuqgeynta madaarku sidau ula tartamo madaarada dhigiisa mandaqada kula yaala runtii si kooban baan u sheegay warbixinteedu taas ahayd laakiin iyadoo faahfaahsan iyo doodihiina dhex maray buuggeedin horyaal bay ku jirtaa aad iyo aad loo mahadsantahay.